قار كمي ده دوينا كودا غانا غار كسلديك ده حي مقالة ده هر جيسا يا عبشك موچيي ودا اي شاگين نوحدا يگن احسده هرولو سيه دول هالكاسكو يالا وحان دوينا هان تلمامين نو كسو دوركي ودا هالكاسي كو تالاو يمري چرين مساجد كي يمركي بيه هدونو نيان يغوارن تنكا هدين وحاي تلمامين حويه هباق عبد القادر كوسار حافظن وحان كلها يهي رير كان هنديدا أدلا حد ليسين بوري كدام بيا إنا فارح حربي أنا جو عجا هاي جانو جو تجي وحن كورينا در لبضع وضاء هود كإيمانية حدي لجو حري تنصل دجا دحيدين دحيسة هنا جا حري وحري جبر يا وحن وضاء هو هيا ما شرتو مركان وحيا حيت فابر وري مركان وتجي أنتي وحن سكو هليني إن أمني قد أوجد صلدي قد حي إن أنا أسر دواني إن سدادي مترى قد حيسي حساء هاتة إمك وحي سو قادي إن أو كان أي فايل ومدحوينه أحمد محمود أحمد محمد محمود سيلاي وكل سحاي حي هاي أول صلدي قد حلا باب متر أو كلية لا بنينيو وحن سكود ده مركا إن هوله جودنا هوله جود لحيرنا واي وحيري دولة ده حقيقة إيب سيب أنا جيبويري وحن كوري نادر وضع اللي جا إيبي عدو وان كوك على تجني مركويري وح وضع عن كوه هيا مشرتو مركا هدي أي دعابة إن باستي سلان شردة أي المسألة شردة أي كح شادان إن كوك أبصدان ما دام محو هدن جودو بحيي أبهود ونين كائن فارح حرب الدولة دي دحكة إبسدي وحنا نصيب درقة إنه وضدي صلديق أود حيسية باست أود حيسينا وكدر صدي ومال إمك حافظ ضيا ده ميت كلامريا هبا يرعت آني شرين هدي أي جوري نجا جبتنا مال وناصه مرا دبدمسكي آني شرين فرت تاسو نصيب درقة وحنا كلام كدريا إن مدحوينها عبر بلوجي الله هردي oo lagu yiri waa ta boosti isagu ma ogaa in maxuu ha wada loogu daray marka waxaan doonayna la hadlo wasiirada maxamuud haashi iyo cali mareexan ee wadadan u xiray ee hor dhigay madaxweynaha 2 mitir oo kaliya saldhigii ka soo ka ayunba maxuu aha laga soo kacaya ee uu saxeexay boostadii loogu daray wadooyinkii waxaan leeyahay madaxweynaha magaca حكا حميننا لقى سيجيس حكا حميننا رجنا وحي بحيان قدن جودو بحيان صلدي جدا حق يا باستي ما هين بريت اللي يراه هدو تاريخ ده إنه أقشو مدحوينا سيلاية أيا إنا ديركي أحرايا صلدي جي أمني سينا خلخ الجليي حافظي دتكي دجانانا وضدي كحراي وعيب وين وي أنا قادر بوي هاي سيلاية أباهي بولسو هالجمي واني منكي كدام قضي ظلميقا أي دادكا مساكين تاسوكا لأي كون نوالايين حلقي سياد بره ودورك أودا قلي ظلميقي ماانتا إن إساقا مقي عيسى نقولو نلقو دال ظلميو ونسيب درويه نمان كان محوها محمود حاشي يعلي مريحان نوحان لايه هاي مقا عهاكا حمينينا سيلاية ودالكا نووسو هالجمي سبعد وإنه كجتقو مدحوين إن مدي سيو دولة ديسة مركب وحنا دين لا يحي كحش هذا ونن كان محوهم إن إنا فارح حربي إيه ودوين كوح ريسان كتشوشية إيه مكنا حدي وحبل لجت قبل وعيان وحنا لا شعب وينها هرجيسة صلديق ده بدبادية سيدي رير برعبا او بدبادي انسل دي قودي ده الى حربي واليقي بيولي هاي ضدك اما ساكين تلقى حرا يو ايو ماشي اللو مري مساسدك ولي لابا متر بانكاك عيا مركي وماتو كو قيلي داي بولها ما انتي هوري ما انتنو حيروان كودة چيني يا قدير سلقا اي مكانا دي حطونان يا بودي دي وماتو حكاك عضو وحان ودوين كاللسك حرانا يا واليقي بيولي يا هدونا عدكي بسهل قرنين ee dawladda lagu wanjalayo halaga qabtay xaqii xafaal loo mariyay xaqii loo galay dee Richardi ayuu kana goostay saldigana anaga haa saldigana dawa ugu baabixay jirto aad baabixay waxaan doonayaa inay wadada noo banaanaato wadadii dee la mari jiray dadku mari jiray aad loo mari jiray inay banaanaato haddii taas banaanu idana wax dee shicibku iyo dadka ugu weyn ka dagaalamaan dhamaantood oo meeshii walaal la mari jiray la gooyay oo la gooyo oo darqay kasta oo la gooyo
ayaa lagu arkaynaa run dad weyn hadaan nahay wax weyn arintan aanu ka arkaynaa dul joogno arin sax ma aha waa in dariiqa dadka loo baneeyo dhulkii jirda oo cali baneeyay ee 22 dowlad ka dhisan ingiriiskooga maanta hal la gooyo taa sharciyigu ma waafaqsanaa dawladda hoose waxaan ka codsanaa in dariiqa dadka loo jideeyo oo loo baneeyo tan waxa weeye mid caadaha weeyaan oo mid dhaqmeeda weeyaan cimriga dowlad jirta weeyay waa dhulka jirda oo cali baneeyay ee bileedka loo mari jiray boosta loo mari jiray suuqa loo mari jiray haddii dhulkii la gooyo maxaa ka soo baxay markaa waxaa ka soo baxay deefoor xumo dowladda hoose waxaan leenahay waa dhulka marka la degayo dhulku caadi buu lahaan jiray caadi buu lahaan jiray dhulku waa lagu socdaa wixii la gooyo ee dhibaatada u keenaya idinkaa ka mas-uula dowladda hoose ka mas-uula dadka idinkaa dhibka u geysanaya waa in la ilaaliya dhulka iyo dadkaba waa la ilaaliya haddaa ilaalin weydaan dadka dowladda hoose u shaqaynayo waxa weeye foor xumada idinkumaa deele dhibaato idinkumaa dhalinaya dadka idinkumaa iska hor imanaya tan maanta aan taagana waxa weeye waxaan u garasay aynigayga ma yara dhowr 8 ayaan jiraa halkan waxaan u garasay idoo la maro dariiqan la maro oo jirda cali halkan oo masaajka loo maro dhowlba loo maro suuqa loo maro ayaan weligaba ugu garasaysanay ninkii walaal weyniba woog yahay halkan waxaan leeyahay halkan boosta oo la jirtay bartan boosta oo la jirtay waxay salaan jirda ahayn jiray waxaan jiray boostii waraaqa lagu jiray ee imika deeb halba la bartay waraaqa lagu jiray ayaa ahay halkan imika aan taagnay ma haboona in dariiqii la gooyo ma haboona waa in dariiqii dadka loo baneeyo oo sidii caadiga ah loo dhulka loo dhumaa masaakiinta xitaa abaari lama caawin xoolo male waxa weeye afarta koonana waa laga xiray waxa weeye haddii la isku xoog sheegalayo waddankan looma xureeyna in la isku xoog sheegto waxaan leenahay in faarax xarbi anigu waan ku aqaanaa ilaahay ka baq ilaahay ka baq xoolihii faarax xarbi degada ka bixi jiray maanta dad masaakiin ah ku dulmin baanu leenahay oo ilaahay ka baq oo ilaahay ka baq haddii kale xoolaha ilaahay ilaahaba qaadanaya waddada fur baanu ku leenahay dowladdana waxaan leenahay tacaawanu calal barri wataqwa walaa tacaawanu calal ismi walcudwaan madaxweynaha dalka haysta iyo inta la talisa waxaanu leenahay waddanka saasaa loogu dulman yahay masaajidkeena loo maraa waana waddadii masaajidka gurigaa wax la dhisay dhowr iyo 40 baa la dhisay waxa weeye dadkii lahaa waa kuwa asalkoodu waa hindi laakiin waa niman muwaadiniina waxa weeye anigu waxaan leeyahay ha loo gurmado ha la soo gurmado dowladdu iyo hadba meel isku soo toosine ha keento askarta iyo dadka masaakiintaan ayaan la iska horkeenin mas-uuliyiinta dowladdu ha timaado ha eegto ina faarax xarbina waxaan leenahay aakhiradaada ha ku iibsan naar ha ku iibsan anigu waxaanay maxamed ismaaciil saambuuse ina saambuusaanay 1953 baan halkan ku dhashay gurigana waxaa la dhisay 1958 soomaalilan oo dhan way garanaysaa nin muwaadan oo hindi ayaanay maxamed ismaaciil cabdilkariim ina saambuuse soomaalilan way wada garanaysaa maanta anigay cagaftii isaarantay cagaftii ina faara xarbi hargeysoo dhan wuu soo liqay maanta anigay isaarantay waxaan doonayaa in lay badbaadiyo in lay badbaadiyo in lay badbaadiyo aniga iyo maajada halkaa tuman in nala badbaadiyaan deen doonayna wadadayada aan naga xilin wadadayada aan naga wadada masaajka tagta ilaa intaa qiyaasta wadda u furay ayuu yiri maanta yiri sheekh dirin in badan buu ka hadlay in badan wuxuu yiri warka durki warka durki warka wuxuu yiri laba talaabo aanu banaynaya laba talaabo ayaanu banaynaya madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo waddanku waxaan doonaynaa inay il gaara nagu eegaan il gaara il gaara cadaalad darada iyo xaq daradana lagu samaynayo ee aqalkayagii in waqtigaa dheer dhisnaa ilaa ingiriiska dariiqadii furnaa ina faarax xarbi awoodda noo sheegtay uu nagaga xidhaayo in waddadii habeenka caawa haddii qof ku go'o meel la marinayaa ma jirto waxaanu taagayay madaxtooyada layga soo siiyey hadday dee madaxtooyadu dadka masaakiinta ee waddanka muwaadinka ah aadee dib lagu joogsanayo mid aanu yeelayna maaha in nala caawiyo oo nalaga qabto ninka awoodda noo sheeganaya ee maxaan ku idhahdaa ee lacagta ku faanaya in nalaga qabto ayaan ka codsanaynaa maanta annaga waxaan u baahan dahay in naloo gurmado oo shicibkuna na caawiyo xarbi karinkii uu naga ooday meel aan biyo u marnaa ma jirto intaa yar baan waddanka ku lahayn intiina waa kaa nagu ooday ee isagii noo awood sheegtay in nalaga qabtaan doonayna dhanka kale waxaan isku daynay in arrintani wax ka weydiino ganacsadahaasi balse nooma suurtagelin ismaan axmed ismaan star tv hargeysa.